Kuwani waa ciidanka kumaandooska danab, xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo carbiyey difaaca dalka, bacsiga argagixisada, iyo badbaadinta shacabka. Markan uma socdaan hawlgal qorshaysan, waxayna u dhaqaaqeen hawl ka duwan tii lagu yaqaanay oo ah gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen. Iyadoo aynu la wada socono in guud ahaan ay dalka ka jirto abaar ba'an oo asaamaysay dadka iyo dunyada ku nool qaybo ka mid ah dalkeenna, ayay ciidanku waxay gurmad gaarsiiyeen deegaanka Lambar Konton ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay degan yihiin qaybo ka mid ah dad ay soo barakiciyeen argagixisada Al-Shabaab, kana dhaceen xoolihii ay dhaqan jireen, isla markaana ay ka gubeen beerihii ay tabcan jireen, taasoo ay ugu darsantay abaarta dalka ka jirta. Balse ciidanka kumaandooska danab oo ah kuwa u diirnaxaya bulshada ayaa shacabkaasi gaarsiiyey gurmad isugu jira raashin ka kooban bur, bariis, saliid iyo digir, halka qaybta caafimaadka ciidankuna ay gurmad caafimaad u samaysay bulshadii halkaasi ku dhaqnayd. Shacabka la gaarsiiyey gurmadka ayaa uga mahad celiyey ciidanka taakulaynta. Waa kan mid ka mid ah dadka deegaanka. Waa mahadsantiin yaalyaal, waa mahadsantiin Ilaahay. Kor Allah niga dhigo, Ilaahay adduunka korkeed kor Allah niga dhigo, aakhira jannada Allah nisiiyo. Waa mahadsantiin yaalyaal, waa mahadsantiin boqolki boqol, waa mahadsantiin kor Allah niga dhigo. waa mahadsan yahay boqolki boqol, waa mahadsan yahay ilaa inta walaal lahan fiiri hoysane fiirsada usoo nabad bari kaleete dadkaasi walaalaan ibaxsiiya. Sidoo kale ciidanka kumaandooska danab ayaa biyadhaamin u sameeyey bulshada ku dhaqan deegaankan. Biyadhaamintan ayay baahi weyn u qabeen shacabka halkaasi degan. Ciidanka kumaandooska danab ayaa gacanna kula diraya argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab iyo Daacish, halka gacanna ay u gurmanayaan shacabka dhibaataysan. Shilawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Hoose.